بسم الله وحي ماانتا قادرينا تو بروبنول اما مقعيدة كلا الالا ايسو بروبيل الكهولي كومن نيمكا مكا هورو وحي نسو قادرين ميثانول اوكا كوبان هال كاربونا ايو ايثانول اوكا كوبان هال كاربونا مكا ميدبا هال بيكا كوبان تهي ايسو مر ماج لابا لابا ميدما ها واحي بحبت كريجو تان لكي واحي كوبان تهي لابا ايسو مر مكا وحي ويان كوستك كاربون كو كوبان ميدو حالي را تو بروبنول بالي را من نو حالي را هذا وان بروبنول اما ايسو برابيل الكهول احنو تشيدا تنو حالي را ايسو برابيل الكهول تاكالا نو حالي را بروبيل الكهول ايسو برابيل الكهول قاب كيدو واسيدان ويا واتن كو لابا صدح كاربون كالاواد ايو كغيا الهيدروكسيل كو marka madam carbon labad kaga yalo waa tu propanol waana waxa noqonaysa secondary alcohol bay noqonaysa isopropyl alcohol is one of the three carbon monohydroxide alcohols waxay ka mid tahay labada saddex carbon ka kooban ee monohydroxide ga alcohols ka ee macnaheedu ka kooban xabbada hydroxide ka kooban marka midna waa kan deebkan ka hadalay takada adar oo takalana waxa la yiraahdaa propyl alcohol baa la yiraahdaa barayda carbon ka wadbu kaga yaala hadii biyo lagu daro oo 120 laga dhigo ay soo propyl alcohol shaasi solution kaasi isma ka tir waxa lagu magacaabaa inta badan asarabin alcohol goobaha caafimaadka lagu yaqaan rabin waa masxaadi weeyaan watii lagu masaxayay marka ay soo propyl alcohol Israbil evaporation rate creates a dramatic cooling effect when it's applied on the skin. Madama ay rate keda ay umubuhu aadu sarrayo waxay abuuraysa qabuchin saameen qabuchin ay saameenaysa oo marka when it's applied to the skin. Skin ka marka la mariyo way qabuchinaysa madama ay si dhaqso ah u baxayso. Marka waxa loo isticmaalaa alcohol bariska marka to combat simirka ay marka ay u yareeyso hyper temperature iska okay alcohol shaasi lagu masaxo jirka ayaa loo isticmaalaa si ay u dhinto ma u yareeyso jirka kuleelka farabadan ee ku jira waxa kale loo isticmaalaa cosmetics formulations ka waxyaabaha kale loo isticmaalo jirka la marmariyo application ka la isku qurxiyo ama lagu nafaqeeyo such as after shave lotion marka qofka loo xiro kale lotion kaasi lagu buufiyo ama han lotion iskaasi loo isticmaalaya ay soo barbara alcohol waxa ay haasa beta test dadankeedu waa qaraar it is toxicity sunteedu is to a state of ethyl alcohol ta ethyl alcohol ka way ka badan tahay laba jeer ethyl alcohol shaade jeer sunteedu ka yeesan dadku ka oran waana sababta ay caanka ugu tahay isticmaalkeedu ugu badan caalamka but it causes waxay keenin kartaa tani few fatalities xogaa dhimasho ay keenin kartaa because waxay yaraa inta badan it often induces waxay qofka ku saacdaa ama ku sameysaa vomit muqaac tabadna qofka marka uu muqaaco and this does not stay down long enough to be fatal in badan de marka jirki ku shii jirmay qofka ka muqaacayba laakiin inaga tawaynaga xaaraan in waxyaabaha aanu okay in the body jilka dhexdiisa it's oxidized waxa loo oxidize kareya to acetone or ketone waxa laga yaba ketone iska iyo aldehyde iska iyo chapter ka inay aad ugu fahmin marka chapter ka afraad bin aad ugu fahmina laakiin fikrad guud uu ka sii qaado primary alcohol iska r oxidized to aldehyde alcoholada primary ga waxa loo oxidize kareya waxa loo oxidize kareya aldehyde isbay noqdaan een kuwa secondaryga sida tan oo kale tuu propanolna waxaa loo oxidize kareeyaa ketones bay noqonayaan ketonka carbonyl group dhexdu ku jira aldehyde kana isagana aldehyde kana marka ka sameysmay laba hydrogen baa laga saaraa oxygen tii raacdaa biyo noqdaan kana saaso kale laba hydrogen baa laga saaraa laakiin kan carbonka laga saaraa laba hydrogen dhexdu ku jira hadii jeer maxamna kan xabad laga saaro kan xabad laga saaro CO soo hareysa marka labada hydrogen la saaray waxay raaciyaan oxygen ta lagu oxidize kareeyay labada biyo noqonayaan oxidation ki dhacay macna oxygen waxay raacay labada hydrogen la biyo ma noqotay intii soo hadhawayntan marka waa acetone magaceeda kale ayu bagnaamka waxa la yiraahdaa propanone weeye
oo in iidaasi ku dhammaadankii toonku insha allah waxaynu aada ugu fahmi doonaa markaynu gaarno chapterka afraad unbaad fahmaysaa un aldehydiska iyo ketoniska. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa insulin glycol waayahay iyo propylene glycol. Horey nuga soo hadalnay kuwan dee waxa weeyaan isain laba hydroxyl ka kooban waxaa la yidhahdaa obole hydroxyl iyo isain glycol baa la yidhahdaa. Propylene laba hydroxyl ka kooban waxaa la yidhahdaa maxay propylene glycol. Labaduba waa diol waxay ka kooban yihiin laba hydroxyl. Labaduba waxaa la yidhahdaa glycol iyagoo diol waxay ka sii marka hore waa alcohol. Dabeedna haddana waxay ka siiyiin polyhydroxide kuwa hydroxyl koodu badan yahay. Nooc mid ka sii waxay ka siiyiin diols kuwa labada ilaa qaar tiraayola baa jiray qaar saddexi baa jiray. Okay, waa iyo qaar ka badan. Marka haddana maxay kasii tahay dioliska waxay ka siiyiin markaa maxay glycol. Glycol markaa maxay noqonaysaa isa diol waa diol waa kuwa labada alcohol ka kooban waa laba hydroxyl kooban in which two of the hydroxyl groups labada hydroxyl groups waxay ku yaalaan on adjacent carbon atoms. Adjacent baa loo akhriyaa macnaha adjacent maaha marka xisaabta oo kala baranayso iyo english ko kala markaad baranayso adjectives oo kala odhanayo macnaha maxaa odhanaya adjectives baa la odhanaya. Okay, marka on adjacent carbon atoms waxay ku yaalaan carbonka laba carbono chara ayay ku yaalaan. Marka diol kasta oo laba carbono chara ay markaa macnaha ku yaalaan ay hydroxyl ku yaalo waxaa la yidhaa markaa maxay glycol baa la yidhaa. Diol kuwa maxay laba hydroxyl ka kooban weeye. Glycol kuwa maxay labada hydroxyl waxay ku yaalaan laba carbono chara. Both of these glycols are colorless, odorless, high boiling liquids that are completely miscible with water. Labadan glycolba waa midab male or male boiling point kooda ay u sareeya. Labaduba waa miscible with water. Biyaha ayay ku milmayaan labaduba. Miscible way ku milmayaan weya. Okay, one layer bay sameynayaan. The major use as the main ingredient in automobile year round antifreeze and airplane. Waxa weeyaan an airplane. Waxa weeyaan waxa loo isticmaalaa ingredient automobile year round macnaha sanadka baabuurka oo dhan madaari sana sanadka oo dhan baabuurka ayaa loo isticmaalaa. Maxaa lagu isticmaalaya baabuurka? Antifreeze baa loo isticmaalaya. Antifreezeka waxaa la yidhahdaa dee marka isrin glycol oo kale shidaalka lagu daro ama marka waxaan ujeedaa lagu daro radiatorka tankiga biyaha marka lagu daro baabuurka biyihiisii ma fadhiisanayaan laakiin dhulka baraf kale de waxaa laga yaaba baabuurka inuu markuu heerkulku aada hoos dhacayn tankigii biyuhu fadhiisto. Marka marka lagu daro ma fadhiisanayaan macnihii heerkul aada u hooseeya ayay ku fadhiisanayaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa an airplane deicers diyaaradaha markaa isloo fadhiistaan ayaa lagaga buufiyaa markaa macnaha lagu buufiyaa macnaha ice waa barafkii dee dina waa removingkii weeyaan. Deicers macnaha wuxuu ka remove kara waxyaabaha barafka laga remove kareyo dusha sare laga buufiyo diyaarada baalasheedii dusheeda waxyaabaha lagu buufiyo ayaa la yidhahdaa. Marka dabeedna solutionka ka kooban glycolka ayaa lagu buufiyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa starting material waxyaabaha bilcurmka ee laga bilaabo for the manufacture of polyester fiberiska dunaha la sameeyo synthetic-ka starting material waxyaabaha laga bilaabo ayaa laga sameeyaa. Marka macnihii waxay ka sameysan yihiin dunahaasi waa polyester waa styrene fara badan oo la isu geeyey marka qaarkoodina waxay nagu yidhnaa plaster baynu dhahnaa. Isilin glycol is extremely toxic aad bay sun u tahay. One ingestion marka la cuno ama la cabo marka la cabo aad bay khatar u tahay. In the body liver jirka dhexdiisa enzymes oxidases waxay oxidase kareeyaan it either to oxalic acid. Okay,
waxyaabaha aynu ka hadli doono oxaric ICD ku qaadan doonayna waxaa kamid a chapterka shanaad weeyaan. Okay, ICD-da chapterka shanaad ku qaadana carboxylic acid-ka. Laakiin imika ICD galay kool maadaama ay ka kooban tahay laba hydrocarbon, laba hydroxylic group ay ka kooban tahay. Marka la oxidize kareeyo, sidan baa u samaysmayso. Kuwii hore xabad carbonyl group baa samaysmay, halka imika laakiin laba carbonyl baa group baa samaysmay. Marka in badan baad maqashay oxaric acid. Oxaric acid waa acid-ka ICD-ga ka kooban laba carbonyl group. Ya, waa laba carboxyl group. Intana waa COOH iyo COOH waa laba carboxyl group weeye. Haddii aad oxaric acid u baahato inaad fahanto formulada ama iyo structure-keeda ba. Structure-ka haddaad fahanto waa labada COOH ama laba carboxyl group. Marka COOH waxaa la yiraahdaa carboxyl group. Intan marka carboxyl group laba ayuu ka samaysan yahay. Hydroxyl iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo carbonyl. Carbonyl iyo hydroxyl isu geeyay ayaa la yiraahdaa maxay carboxyl group. Insha Allah waxyaabaha waxaan ku qaadan doonaa chapterada shanaad iyo ku afraadba. Marka imika wuxuu baad fahmaysaa un in ay marka la oxidize kareynayo tan labada hydroxyl ka kooban taa ICD-da iyaduna labada carboxyl group ka kooban. Oxalic acid is a calcium salt crystallizes in the kidneys. Oxalic acid iyada oo calcium salts kala socota calcium oxide kala milixida calcium waxa ay ku fadhiisataa in the kidney. Precipitation baa dhaca. Inorganic chemistry kala wanaaga soo baranay precipitation marka uu biyaha ku yaraada uu sheegu ku milmayo haddii cabitaanku kala yareysato way fadhiisanaysaa marka milixdaasi oxalate way fadhiisanaysaa kelyahaaga taasoo keenaysa leads to renal problems mashaakilka kelyaha renal waa kelyihii. Marka dhagax haddii marka qof kelyaha fadhiisto oo kale macnaheedu dhagax dabada kimid qofku liqi maaha macnaheedu waxay noqonaysaa kuwa waxyaabahan baa ku ururay milixidan baa ku ururay calcium saltiska iyo calcium saltiska de oxalate saltiska calcium oxalateka iyo calcium phosphateska ayaa ku urura phosphateka iyo oxalateska calciumka ku urura. Propylene glycol on the other hand mid kale propylene glycol is essentially non-toxic and has been used as a solvent for drugs sun maaha iyada baa la yiri laakiin waxaa loo isticmaali jiray markaa salaa jiray dawooyinka lagu walaaqi jiray waayahay sida insulin glycol oo kale it's oxidized by the liver enzyme iyadana enzymeka enzymada jirka ayaa iyana oxidize kareeya dabadeedna maxay isu bedelaysaa iyadu markaa pyruvic acid bay isu bedelaysaa. Pyruvic acid in badan baa iyadana macalinka biology uu kuu dhigay marka kuu dhigayo carbohydrate-ka wuxuu isu bedelaa glucose bay isu bedelaa marka la dheefshiido. Marka hadee marka uu isu bedelo glucose laakiin wuxuu soo maraa process buu soo maraa processkaas waxaa ka mid a carbohydrate-kii ama glucose-kii waxay isu bedeshaa marka maxay maxaan u jeedaa macalinka biology glucose-kii marka la burburinayo waxay isu bedeshaa wiila carbon dioxide iyo biyo laakiin markaba carbon dioxide iyo biyaha isma bedesho waxay isu bedeshaa marka hore waxyaabaha processkan bay soo martaa pyruvic acid ay noqotaa its oxidation product waxay noqotaa waxa weeyaan waa maxsuul kasoo baxa is a compound normally weeyaan waa compound-ka markaa foam laga helo in the human body jirka dhexdiisa laga helo being an intermediate waxa weeyaan waa process dhexe oo in the carbohydrate metabolism marka carbohydrate-ka marka maxay marka selka lagu oxidize kareynayo propylene glycol waxay u bedelayaan liver enzymes-ku waxay u bedelayaan maxay pyruvic acid bay u bedelayaan marka pyruvic acid in badan bay ku aragnaa biology-ga. Okay, propylene glycol use isticmaalka propylene glycol as antifreeze antifreeze loo isticmaalayo is increase uu kordhaya waxyaabaha baabuurka loo isticmaalay si aanay BC u fadhiisan iyo waxyaabahaas. Halkan waxaan ku qaadanaynaa glycerol iyaduna waa naqaana waxa weeyaan waa glycerinka ay dumarku marsadaan inta badan waayahay marka hadda iyaduna waa saddex kaarboona unbay ka kooban tahay oo saddex waa propane iyaduna ka kooban un saddex hydroxyl la raaciyay. Okay, marka ilaa hadda waxaynu arkaynaa propane ka kooban xabad hydroxyl kaliya oo lidhaa ama propyl alcohol
amaba isobrabil alcohol labadaas way jiraan. Waxa kale oo aragnay propane ka kooban laba hydroxyl taas oo iyadana glycol ahayd. Tanna waa glycerol saddex way ka kooban tahay iyaduna. Okay, which is often also called waxa la glycerin barida. Glycerin waa magac aynu suuqa uga naqaano. Glycerol waa magaceeda aynu macnihi sheegay ama magaceeda aynu kemikaal waa magaceeda aynu uga naqaano chemistry ga. Magaceeda ayu bag waa maxay? Waa 1 2 3 propane trial way. Yaani wuxuu sheegaysa propane either waa la fitin gariyo waa la sii haysanay waa inagii horonidhi maadaama ay dhawaaqa si ay u hagaagsanaado. Trial saddex hydroxyl ka kooban tahay. Carbon koowaad iyo carbon labaad iyo carbon saddexaad waa ay kaga yaalaan. Waa propane way. Waa single bond dhisbay ayntana sheegaysa. Waa single bond dhisbay isku haystaan. Okay, its molecular structure involves three hydroxyl groups on three different carbon atoms. Wuxuu la xiriiraa molecule-keeda qaabkiisu waa saddexda carbona ee mid walba uu ku yaalo markaa maxay saddex hydroxyl. Glycerol is normally present in the human body. Jirka ayaa caadiyan looga helaa jirka because maxaa yeelay it's a product waxa weeyaan waa maxsuulka of fat ee duxda metabolism chemical reaction iska lagu burburinayo duxda ayay ka soo baxdaa marka hadii jeer cuntada aynu cunno ee masaran carbohydrates ka kala yagu marka la burburiyo ee glucose bay dhiigga ku raacaan. Okay, fatiskuna waxay ku raacaan marka maxay ama lipidsku fatty acid iyagoo ah iyo iyagoo u kala jabin marka maxay glycerol marka ester weeye fatisku fatisku waxa weeyaan waa ester. Esterkuna waxa weeyaan waa carboxylic acid falgalay iyo alcohol falgalay marka hore ayay ka yimaadeen. Marka dabeedna marka dheefshiid lagu sameeyo la burburiyo waxay u kala jabayaan originkoodi oo ahaa alcoholshaasi glycerolka ahaa iyo fatty acidka ama carboxylic acid. Proteinkuna sida dhiigga wuxuu ku raacaa amino acids. Marka cuntooyinka cunnaa midna dhiigga amino acids bay ku raacdaa proteinka midna fatty acids iyo glycerol carbohydrateskuna dhiigga wuxuu ku raacaa glycerol. Okay, marka waxay ku jirtaa its presence waxay ku jirtaa in combined form in all animal fats and vegetable oils. Waa lipids baa isku yidhaahdaa dhirta iyo marka midna waa dareer inta badan taa dhirta wax laga yaa waa dareer waa liquid weeye ama hor bay dhaqaa taa dhirta xayawaanka laga helana waa fats inta badan way fadhidaa waa solid weeye at room temperature. Marka labadoodaba ayaa marka macnaheedu waxay noqonaysaa in labadaba waxa laga helaa waa laga helaa labada meeloodba xayawaanka iyo dhirtaba. Halkan waxaan ka hadlaynaa physical waxa ka hadlaynaa physical properties of alcohols. Hadii jeer markaan dee physical ka hadlayno waxa aynu ka hadlaynaa dee inay liquid waxa kuwa liquid ka iyo sida ay marka boiling point kooda iyo waxyaabahaas marka alcohol molecules have both polar and non-polar character. Labadaba way leeyihiin polar iyo non-polar buu leeyihiin. Marka hadii hydroxylka OH ku wuxuu noqonayaa qaybtii polarka ahayd buu noqonayaa ili waxa weeyaan oxygen waa hydrogen ta more electronegative bika hydrogen ta ka fara badan xagga electronegativity ga korka hadii electronegativity ka fara u dhaxeeyo marka macna waxay noqonaysaa faraqa weyn u dhaxeeyo waxay noqonayaan waa polar way. Inta kale carbon iyo hydrogen kuna waa non polar way. The hydroxyl group is present are polar. Hydroxyl group is ku jira waa polar way and the alkyl are carbon iyo hydrogen ku jira ama R ku jira alkyl group is ku jira iyaguna waxay noqonayaan waa non polar way. Okay, marka waa kan qaybtaasi intaasi waxa weeyaan waa non-polarkii waa RT weeyaan intana waa hydroxylkii waxa waa polarkii weeyaan. The physical properties of an alcohol depend on whether the polar or the non-polar portion of its structure dominates. Astaamaheeda dowladu waxay ku xidhan tahay whether the polar in qaybta polarka ama non-polar portion qaybta non-polarku ay markaa maxay structure ku jirtaa dominates inay ta kala sheeqayso. Markaas ay u shiiqinayaan dee haddii uu kani dheeraado xabad keliyan uu leeyahay kan baa shiiqinayba noqonaysaa. Haddii uu kan iska gaaban yahay amaba hydroxylkiisu fara badan yahay oo bolar hydroxy alcohol yahay dee markaa bolarnimada baa shaqeynaysa marka uu shaqeynaysa. Marka factors isirada dad determinis ku aaminaya this includes waxa ka jira kamida
balance dhererka of the numbolarka carbon chain bracelet. Numbolarka silsilad waxaa iyada waxaa saameynaya isirka saameynaya waa silsiladaa dheer weeya. Bolarkana dee hydroxyl groupka ku jira ayaa saameynaya. Hadduu hydroxylku farabato bolarka ayaa shaqadiisu ayaa dee markaa macni noqonaya aada active noqonaya. Halkan waa arkaysaa boiling points ka helta inaga flamba iyo milimidoodaba. Halkan waa tiradii kaarboonka la taxay 1, 2, 3 ilaa 10 carbonis baa la taxay. Halkana heerkulkii ilaa iyo 240. Marka inta badan ethanol baad u taqaanaa 2 carbon kooban tahay. Marka 78 bay ku beeshaa. Marka waa arkaysaa halka 80-kii oo taa wax yar ka dhiman. Marka ethanol bay tana waa arkaysaa waa inay tan methanol ay ka yar tahay. Propanol waa arkaysaa inta ku beelayo sii saraynaysa. Marka soo silsiladu sii kordhaba bayladdu way sii kordhaysaa. Katoonki badan 200 ka sareeya 240 ku dhow yahay. Waa 10 carbon kooban. Note ogow all are liquids at 25 centigrade. Kuwan dhammaantood wax weyn baa lagu wada liquid from temperature-ka marka uu 50 centigrade yahay. From temperature-ka marka 50 centigrade heerkulku yahay waa wada liquid. Solubility halkan waa iyagii ay ku fiirso 7 carbon halkan lagu taxay. Marka 100 ml biya inta ku milmaysa. Solubility aad baad u saqan ma filayaa in organic biya ku soo baranayd badan. Okay marka shay walba solubility gaar ah u leeyahay. Marka aad arkaysa 100 ml inta ku milmaysa kan waa yahay. Ee kuwan waa completely soluble. 1 2 3 saddex carbon ku kooban. Gabigoodu waa 100 ka way ku wada milmay. Wada milmay dhamaantood oo waxba gunta kama fadhiista ama waxba ama waxba kama soo liberate goobaan kama subaxaan. Waa yahay. Marka saddex ugu horeeyay wada milmaya, ee milmidu waa hoos soo dhacday. Ee kuwan milmidoodu way yaraanaysaa. Waa yahay. Waa 1 alcohol way dhamaantood. Ko ila tudbadani waa 1 alcohol way. Waa 1 labadan hore wala mar raaciyada ay soo maray malaha. Marka kan 1 propanol 1 butanol 1 pentanol hexanol saas waxa kale. Waa yahay intan waa intan ka soo hadalnay marka u fiirso halkan waa yahay marka hadii aad in yar eegto maxaa ayna ka hadlina ku jira waa yahay waxa lagu ridaa aba figure show is that the boiling point of for one alcohol and branching alcohol with an OH group with an hydroxyl group on an N carbon end. Okay halkan waxa ka hadlina qaf figure kan waxa ka hadlina ma chantuskan boiling pointka one alcoholiska aan unbranched ka waxba aan la socon siljeed aan la socon hydroxyl group ka yaala xagga ugu dambeeya ka yaala ama xagga hore isku yimid. Increases as the length of the carbon chain increases marka boiling point ku sii kordhaysa marka uu carbon marka maxay uu sii kordho marka inta way ka soo hadalay intan baa in ka hadlin intana way ka soo hadalay markii hore alkaline gibe ka soo hadalnay molecular forces ka this trend trendkan isbedelkan ayar ayarka trend macna waa isbedel ayar ayar marka macnaheemka boiling point kan waxa weeyaan waa gradual chain ani kan balistis waa arkay sayn ku baylayo de afartan isteed dhexdu dhexeyay lixdan meel aas weeyaan okay kan waa arkay 240 weeyaan marka de hadii aanu kariye kan isku xigsiino 1 iyo 10 ka macni de waxa weeyaan waa isbedel weyn baa dhacay macni farq weyn baa dhaxaya laakiin kan waxa noqonaysaa eg waa ayar ayar isbedel ayar ayar boiling point ayar si kordhisa marka taas ayaa la yiraahdaa trend baa la yiraahdaa marka trendku ma hadda boiling point wax kasta uu noqon karaa mass ku noqon karaa reactivity ku noqon karaa wax kasta oo trend isku dhalaysta isbedel ayar ayar la isbar bar dhigo marka trendkan muxuu ka imanayaa waa increase in random forces ka intermolecular forces ka ayuu ka imanayaa sii kordhaysa markasta oo ay marka chain length ku sii kordho ama surface area dusha sare ee molecule ku marka ay sii weynaataba waa uu sii kordhaya marka maxay boiling point ku marka macnaheedu inta wad qaranaysa hadii carbon ku tirada carbon ku sii kordho waa ay sii kordhaysa maxaa kale baa lagu kala alcohols with more than one hydroxyl group waa yahay alcoholada hydroxyl group koodu waa yahay
uu ka uu badan yahay markaa maxay ka badan yahay hal iyaguna half higher boiling point than their monohydroxyl counterparts. Kuwa u dhigma u dhigmaya way ka badan yihiin. Macnaha waxaynu u jeednaa kuwa xabada hydroxyl kale iminka tusaalahaan kale oo kale propanoltani 97 centigrade bay ku baylaysaa. Tan markaa waa wan propanol. Tan markaa iyadoo boola hydroxylka ee isiliin glycolka 188 tan sidee ka kooban ee glycerolka ama glycerid 298 bay ku baylaysaa. Ok, markaa waynu ka soo hadalnay haddii waxyaabihii saameynaya inuu nagu xakamid aba markaa maxay chain lengths physical properties waxyaabaha saameynaya waxay waa maxay silsiladu hadday dheeraato qaybtaasi non-polarka aarto hadday dheeraato ama haddii hydroxyl ku jira hadduu farabato labaduba waxaynu fahanay markaa maxay in ay kordhayso markaa maxay boiling pointkeeda ay kordhayso ayaynu garanay. Ok, preparation of alcohol, alcoholiska preparationkeeda dee in badan bay kasoo hadalnay ka alkinkii kasoo qaadanay alkinkii addition reaction ayaynu soo qaadanay additionka additionkaasi reactionka mid ayaa wuxuu ahaa laba nooc baanu qaybinay symmetrical iyo asymmetrical. Marka kuwii asymmetricalka ahaa ee halajinada ay la falgelayeen iyo biyuhu ka biyuhu la falgelayeen buu ku samaysmaya alcoholku dehydration of alkinis baynu odhanaynaa. Marka a general method habka guud for preparing alcoholiska loo diyaariyo waxa weeyaan waa hydration of alkiniska alkiniska oo lagu sameeyo hydration was discussed waxa lagu kaga soo hadalnay in previous chapter. Alkiniska acts with water biyaha ayay la falgalaan asymmetrical addition agent ayay la falgalayaan. Okay, macnaheedu waa hydroxyl baa la falgalayaa. Okay, ay la falgalayaa waxaan u jeedaa biyo la falgalayaan in the presence of sulfuric acid kataliska ku jira la isticmaalaya waa sulfuric acid. Marka to form waxa sameysay marka maxay alcohol baa sameysay Marconic rule baa la isticmaalayaa. Okay, Marconic rule is used by la isticmaalaya to determine si loo go'aamiyo to determine the predominant alcohol product alcoholka marka productiga uu sareynayo. Marka da imika halkan hadaynu la ethanol biyo ay la falgashay. Okay, H2 waxay raacaysaa waaya imika ethanol iyada isku mid bay noqonaysaa laakiin propanol kale laakiin horta ethanol haddaad fahantay marka hore fahan waxaa samaysmaysa marka ethene loo geeyay biyo waxaa samaysmaya ethanol de propin haddii loo geeyay waxaa samaysmaya propanol laakiin waa propanol iyo waxay kala noqonayaan 2 propanol kaba badanaya 2 propanol baa badanaya waayo rule kama xino sheegaya Marconic rule xino sheegaya in hydrogen-tu halka ay ku badan tahay ay raacayso. Okay, marka ka aad binu ka soo hadalnay ku noqon mayno. Okay, habkan kale ee loo sameynayo wuxuu la xiriiraa marka aynu chapterada 4 iyo 6 barano. Marka aldehydiska ketoniska marka qaadano reaction-adooda marka aan baranayno de aldehyde ko kale laba reaction buu sameeyaa mid uu oxidation wuxuu noqdaa marka oxidation lagu sameeyo carboxylic acid buu noqdaa. Haddana aldehyde ku reaction kale ayuu sameeyaa wuxuu sameeyaa marka maxay reduction buu sameeyaa. Marka reduction marka lagu sameeyo macnaheedu waa labada hydrogen-ta ee markii hore laga jaray hadii lagu geeyo wuxuu ku noqonayaa alcohol-kiiski marka hore alcohol buu keenay sayn hore u naqaan oo ka soo hadalay in badan waxaanu leeyahay organic compound-iska alkiniska ah ayaa cycle alkinka waxa alkinka cycle alkinka chapter 1 ku soo qaadanay alkinka iyo cycle alkinka waxa laga helaa crude oil-ka. Marka marka cracking lagu sameeyo heat lagu sameeyo cracking lagu sameeyo waxay noqdaan alkinis alkiniska marka hydration lagu sameeyana waxay noqdaan alcohols alcoholiska marka oxidation lagu sameeyo waxay noqdaan aldehyde iyo ketone. Hadii aldehydiska lagu sameeyo hadana fed oxidation wuxuu noqdaa marka maxay carboxylic acid. Okay, marka in yarun baa imika kasii fahmayna si insha Allah wani gaari doonaa alcoholiska marka lagu sameeyo oxidation labada hydrogen laga jaraabayno waxa laga jaraabayno laba hydrogen laga jaraya. Okay, oo biyo noqonaya oxygen raacaya hadii labadii lagu celiyo waxay noqonaysaa marka maxay reduction bay noqonaysaa aldehyde iyo labadii hydrogen laga qaadin lagu celiyo waxay noqonaysaa alcoholkii buu noqonaya. Marka hadu alcohol kan labadii hydrogen watan iyo tan way tusaalahan marka imi hadaan imi labadii hydrogen ka saaro de alcoholshi waxay noqonaysaa aldehyde bay noqonaysaa and marka oxidation waxa weeyaan waa increasing
كربون اوكسجين بونديسكا نو كربون اوكسجين بونديسكا كورينا ايا لا يراها marka maxay oo yareyna hydrogen carbon bondiska inoo yareyna marka hadii hydrogen bondiska la kordhiyo iyo carbon ka la isku ko ay kordhiyo la kordhiyana carbon hydrogen bondiska dira kordhina waxa la reduction marka imi marka kan lagu daro de hydrogen waxa la kordhina carbon hydrogen bondiska bin kordhina marka waa reduction weeye marka ka jarnana waa oxidation waxa inu dhinay carbon hydrogen bondiska ayaynu dhinay marka macnaheedu waa noqonaysa reduction ba oxidation iyo reduction waa saasi kaliin ketonku isaguna waa saas oo kale isaguna hadii ketonkii hadii loo geeyo hydrogen isaguna wuxuu noqonayaa marka maxay wuxuu noqonayaa isaguna alcohol iyo kuna qoraya leweynaga hore uga soo hadalnay primary alcoholku waxay noqotaa aldehyde aldehyde ka dhigay hydrogen loo wax alcohol isugu noqonayaa secondary alcohol sida propanol oo kale waan propanol oo kale iyo hadii oxidation lagu sameeyo noqoto maxay sida ketone ma noqoto sida acid runtii soo raro kale marka hadii marka ketone kii isagana hydrogenase lagu celiyo isna wax ku noqonayaa alcoholka kuwan waxay aad ugu doonaa chapter ka afraad reaction marka qaadanayna halkan si koomeel ugu hadlayna waxaan ka hadlaynaa classification alcohol isku way ka soo hadalnay the primary alcohol iyo secondary alcohol iyo tertiary alcohol ka soo hadalnay marka primary alcohol waa alcohol nooceeya waa alcohol hydroxyl bearing ka bearing bearing carbon atom hydroxyl bearing carbon atom carbon ka hydroxyl ka bearing ka wada sita ama uu wata wuxuu ku yaala only one carbon atom iska dirgu laba carbon buu ku yaala tirish kun sidii buu ku yaala horaan inta baa uga soo hadalay kuwa marka halkan shaalayaashun egg kani waa methanol weeye waayahay marka kani waxba kuma yaala inta badan okay marka kan baa primary lagu yiri kan marka primary maaha secondary maaha isagu carbon kale kuma sii yaalo okay waa hore uga soo hadalay ka en kan waxa weeyaan waa primary alcohol weeye carbonki wuxuu ku yaalaa hydroxylki wuxuu ku yaalaa xagan R marka si taala eg laba hydrogen uu wataa marka primary laba hydrogen uu wataa methanol laakiin uu saddex hydrogen uu wataa si kadir gaabay hydrogen oo kali wataa macnaheedu maxay yaraa laba R buu ku yaalaa laba carbon uu ku yaalaa tertiary-gu maxay ku taalaa saddex carbon ah wax hydrogen isagu ma leh kan xabad xabad buu leeyahay kan la leeyahay okay and boiling point kale ag u fiirso kan wax weeyaan saddex state bay ayay ku baylaysaa waa tertiary alcohol tana waa secondary alcohol 98 centigrade ayay ku beelaysaa tana waxa weeyaan marka waa primary alcohol 100 iyo waxay ku beelaysaa marka maxay 18 centigrade halka marka maxaa aad ka fahamtay marka taa primary ga ayaa u sahaynaysa okay waxa ka shaqeynaysa kuwan waxaad eegaysaa kuwa primary classify u kala saar each of the following ku soo socda alcohol is as a primary iyo secondary ku kala saarisa dekan waad arkaysaa xagga dambe kaga yaala carbon kari wuxuu buu ku yaala carbon ka kali ku yaala kan kuma yaala de afartii si dabar waa kuwan laba hydrogen ku haysta midna hydroxyl ku haysta midna carbon ku haysta marka waa primary kan weeye kan waxa weeye waa tertiary weeye saddex carbon ku yaala koo laba saddex weeye waxa hydrogen ka ma koobna kan laba ku koobna marka waa tertiary kan waa secondary weeyaan carbon ka hydrogen ku yaala wuxuu ku yaala xabad hydrogen uu haystaa labadan carbon oo ku yaala kan waa cyclohexanol weeye marka cycloalkanesku cyclohexanolisku iyagu hada jeer laba laba carbon ayaa iyo macni hydrogen ku wuxuu ku kooli karaa un carbon kastaaba marka hore waa marka hore secondary buu sii marka hore iyagu marka waa secondary alcohol carbon kasta oo cyclo kuwaas aan waxba ku oolin cyclo cyclo propan cyclo hexanol kaas ama cyclo hydro alcoholadaasi ay sameeyaan cyclo alkanesku waa wada primary marka hore haddaan wax kale ku oolin magacyadoodii waa kuwa halkan lagu sheegay waxa lagu sheegay si looga shaqeeyay classify kuwan waxaad u kala saaraysaa iyagana of the following alcohols iyagana primary waa u kala saaraysaa iyagana waa halkan lagaga shaqeeyay okay halkan hayna ugu joogta maanta insha allah waxaynu halka ka sii wada doonaa chemical reactions ka ayn qaadan doonaa insha allah marka dambe hadii raadida wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh